بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد جاء ليال كسور وهذا عشر كيني تحانها ها وانو بهالليني مادة بزنس كا فصل كي دفون فور كا عشر كان وعشر كي سدحات يعني وحضرنو شابتر كا سدحات بابليك فاينانس كا intaan casharka waan ka galnay insha Allah waxaan ku wada daaranaynaa habsan ama kala go ku yimid casharkeena taxana aha maalmihii la soo dhaafay sababo jira dartooda casharkeena insha Allah aad buu xiiso badan yahay ka faa'iideys wacan casharka casharada horeeto aad ayuu kugu xirayaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysataan waxaan qaadan doonaa hor waxaan ugu soo hadalnay canshuur maxaa lahaa sababaha loo qaado canshuur canshuur qaadis canshuur maxaa lahaa canshuur qaadis maxay tahay sababaha loo qaaday canshuurta sharciyada la rabo in loo maro markii canshuurta la qaaday waxyaabo badan soo qaadan waxaan qaadan doonaa canshuurtu maxay nooc u qaybsantaa inta aanan horteenan ka hadlin canshuurta inta nooc u qaybsantaa waxaa muhiim ah inaan kala fahmo laba shay labada shay oo kala horta koowu yaa canshuurta laga qaadayaa culayskeedana yaa qaadaya labada shay ayaa rumaynaa kala fahmi impacti waa saameynta incidency iyo culayska oo saameynta iyo culayska ka dhasha canshuurta inta aan ka buuxo markaan tusaale qaadano dowladdu markaan qofka gado waxay ka rabtaa canshuur ayay ka rabtaa alaabtaas ayay canshuur saaray ama kasoo qaad ninkaan dukaan dekadda ayaa alaab ugu soo degtaa alaabta dekadda uga soo degayso dowladdu way canshuur ayay saaranay soo ma canshuurtaas ay saaranayso kam soo qaad mobeelka $10 uu joogaa dowladda $2 saaranayso mobeelkaas meeqa ku fadhiya $12 ninkaan mobeelkii $10 u joogsiis magadaa $12 ayuu gadayaa isaga canshuur bukulaa marka meesha laba shay ka dhalanayso mar qofka asigaa laga qaadayaa oo waxay noqonay impact marna canshuurtii la saaray waxa uu sii wareejinayaa dadka ayuu sii wareejinaya tusaale hadda qofkii burka ambriisa gadaayo ama hadda kii mobeelka gadaayo o kaleeto markii dowladda canshuur soo saarto canshuurtii la saaray asiga muxuu sii saaraa badeecaduu kusii daraa hadhowdii dadka badeecada gadanaayo ayaa canshuurtii si dadban ku bixinaayo taasoo kale waxaa lalahaa marka ko impact waxaa lalahaa ko dowladdii canshuurta kusoo rogtay ganacsiga ayay kusoo rogtay that's impact incidencen waa culayska culayskii uu ku wareegay ganacsiga dadka dadkii alaabta gadanayay ayaa culayskii qaaday ninka ganacsada culays muu qaadaa waa may labada seera rabayna markiina kab impacti saameynta an incidency iyo culayska of taxi canshuurta ka imaanka the person qofka hun kaasoo taxi canshuurta is initially marka horeba imbosid lagu soo rogo ama lasoo saaro may either waxaa laga yaabaa labada midood biir inuu qaado the whole of it ama ayadii oo dhan inuu canshuurta asiga baslaa laga qaado oo uusan qofna uusan ku saameyn or ama baas uu u gudbiyo ama baas uu u gudbiyo baarti qeyb or whole ama ayada dhammaanteeda of it ayada to someone else qofka lagu sii wareejiyo ayaa laga yaaba the person qofka hun kaasoo taxi canshuurta is initial imposed lagu soo rogo may either waxaa laga yaabaa labada midood biir inuu qaado the whole of it ayada dhammaanteedaba inuu dusha uu saarto asiga lagu bixiyo waa laga yaabaa or ama waxaa laga yaabaa baasbaarti inuu qeyb u gudbiyo ama inuu qeyb iska gudbiyo or the whole of it ama ayada dhammaanteeda iska gudbiyo to someone else qof kaleetana uu u gudbiyo ayaa laga yaabaa the burden marka culayska on the initial person ee qofka marka horeeto la saaro canshuurta sirifeerad oo waxaa loo yaqaanaa impacti culayska ama saameynta of tax ee canshuurteelada marka hore canshuurtiyaa la saaraya qofka ganacsadihii mobeelka gadaya la saaraya okay the final resting place meesha ugu dambeyso ee ku dhaceyso the final resting place meesha ugu dambeyso ee ku dhaceyso for the tax canshuurta of the tax burden ee culayska canshuurta ee ku dhaceyso isnawna sayden waxaa loo yaqaanaa the incidence of taxi
saameynta ka dhalanaysa canshuurta. Marka meesha laba yar kala impact wa saameynti, incidence wa culays kale. Impact macalin qofka markii canshuur la yiri canshuur laga rabaa impact gaas uu ku dhaca. Haduu iska sii gudbiyo incidence ma wana haduu iska gudbina siyaasada ku ekaana. Walaa wasiir ina kala fahmay ayaa rajayn insha Allah. Anu waan marka la saarida canshuurta classification kala saarida of tax canshuur macalin canshuurta waxaanu kala canshuurta markaan kala saarayno waxaan ka fiirinaynaa laba meel. Kow horta marka hore waxaan ka fiirinaynaa structure-keeda qaab dhismeedkeeda ayaan ka fiirinaynaa. Qaab dhismeedkeeda maxaa loola jeedaa waa arki doonaa ama saameynta ka dhalanayso ayaa labada meel dhinac ayaa ka fiirinaynaa. Taxes canshuuraha maybe classified waxaa loo kala saari karaa according to iyadoo loo fiirinayo how they are structured sida ay u samaysan yihiin qaab dhismoodku sida ay u samaysan yihiin or ama according to anagu u fiirinayno the impact saameynta they have ku leeyihiin on taxpayer qofka canshuurta laga rabo ama canshuur dhiibaha ah saameynta ku yeelanaya. Canshuurta macal marka kala saaraysa laba dhinac ka fiirina. Kow marka koowaad waxay tahay structure-keeda qaab dhismeedkeeda ka fiirina. Labo ama waxaad ka fiirinaysaa qaab saameynta ku yeelanaysa qofka canshuurta laba dhinac ka fiirinayna. Okay, marka aan ka fiirino dhinaca structure-keeda ama qaab dhismeedkeeda markaan ka fiirino laba saddex nooc ayuu qayb sameysaa. According to markaan u fiirino structure qaab dhismeedkeeda marka aan u fiirino canshuurta saddex nooc ayaa u qaybinayna. Taxes canshuuraha are classified in waxaa loo kala saaraa wa according to iyadoo loo fiirinayo the relationship xiriirka between ka dhexeeyo the amount is lacagta bid ay bixinayaan as a tax canshuurahaan u bixinayaan and the income iyo dakhliga of tax payers ee dadka canshuurta dhiiba soo gala as follows kuwaas oo socda ayaa loo kala saaraa. Anaga waxaan fiirinaynaa lacala qofkan wuu shaqeeyaa shirkad A ayuu shaqeeyaa mushaara soo galo qofna waxaa soo galo $100 qofna $200 qofna $300 qofna $500 soo gasho mushaara soo gasho soo ma see canshuur loo kala qaada dhammaantood marka qaaway kala leeyihiin. Okay, waxaan saddexda markii loo fiirinayo qaab dhismeedkeeda waxay tahay saddexda nooc ayaa loo kala saaraya waa la kala saara. Qaybta kood waxaa loo yaqaanaa regressive tax. Regressive tax ayaa la regressive tax waxay tahay waxaa la leeyahay qofkaanu ma shaqaystaa ha mar allaala uu qofkan uu shaqaysto haddii uu lacag badan uu soo saaro canshuurta waa laga yareynay. Haddii laakiin lacag yar uu soo saaro dakhli yar uu soo saaro canshuur badanaa la saaray. Regressive tax ayaa la haddii qofka $100 ku shaqeeyo iyo qofka $500 ku shaqeeyo waxaa canshuur badan laga qaadayaa qofka $100 ku shaqeeyo. Regressive tax ayaa la walaal waxaan tahay $100 ku shaqeysa ha $10 canshuur waa dowladda ka rabta ala leh bak adi $100 ku shaqeysa ha qof aan $100 soo saarto soma $10 dowladdu ka rabta ala leh farqi muu dhexe meesha regressive tax ayaa la regressive tax ayaa la sababta loo sameeyay tan waxay tahay in lagu dhiirro geliyo dadku inay lacag wax badan ay soo saaraan in dadku lagu dhiirro geliyo ayaa loogu talagalay regressive tax. Regressive tax macal waxa la qofku mar allaala oo dakhliga u soo galaayo aa la isku fiirinay qofka i dakhliga soo galaa haddii dakhliga soo galaa uu yari canshuurta waa lagu badinaa haddii dakhliga soo galaa uu badan yahayna canshuurta waa lagu yareynayaa. Regressive tax ayaa midda labaad waxaa loo yaqaanaa proportional tax. Proportional tax waxay tahay qofkan waxaa leeyahay adi ma shaqaysaa ha qofkiiba shaqeeya ee mushaarkiisu uu gaaro meel heblaayo lacal $500 oo kale qofkii uu gaaro waxaa laga rabaa intaas $500 haddaad ka badan soo saarto waa canshuur lagaama qaada proportional tax yaalla. Haddiiba lacal saanaan lacagtaada meeqa waa $500 ku shaqeysaa $500 haddaad gaarto $5 laga rabaa wax ka badan lagaama rabo proportional tax yaalla. Hay mid ka hoosan waxaa loo yaqaan progressive tax. Progressive tax regressive tax li digeedu waaye regressive tax ayuu cagsi ku yahay. Progressive tax waxay tahay kan qofka mar allaala oo dakhliga soo gala uu bato lacaltaana qofkan $100 ku shaqeeyana $5 laga qaadaa haddii uu $200 uu gaaro $10 laga qaadaa hadduu $300 uu shaqeeyo $15 laga qaadaa haddii $400 uu gaaro meeqa laga qaadaa $20 yacni saas u soconay mar allaala oo dakhli qofkan soo galo uu bato asigana canshuurtiis waa badane. Regressive tax maxaa lahaa macalin waa qofkan dakhliga soo galay waxaa isku fiirinaya canshuurta laga qaaday dakhliga soo galay hadduu yaryahay canshuur badan saara hadduu badan yahayna canshuur yar la saara. Proportional tax waxay tahay qofkan waxaa la leeyahay haddaad gaarto meel heblaayo
هدات بغل دول كم دولار داجر أم شم بغل دولار داجرتو العجل أنا يا العجل تمسى يا خالد ما لك أبدا ما نغير أنت سار يا خالد العجل أنا اللي أشتري لكن أنا وسمي بروجريسيف تاكسي ما محي تن واحد تن تيهرة اللي دقيته وحي وجود وانت واحد هاي مر الله لو خص كان دخل زوجة لو كرو كوا إيه عشرة لا يقعد على بدنه هدو باص ويا رادنا ده عشرة لا يقعد وهاي يا رانا هي عن غير مرجع Regressive tax. This is a type of tax that is a type of tax which takes a higher proportion rate of low income earners that can be able to get a higher proportion rate as compared to the low proportion rate to high income earners that can be able to get a higher proportion rate. dadka dakhliga badan uu soo galo dadka dakhliga yar soo galo yaa cashuur badan lay qaada dadka dakhliga yar uu soo galo dadka dakhliga badan uu soo galo cashuur laga ma qaadayo progressive tax this is a type of tax waa nooc cashuur which takes tax oo ka qaado a higher proportion qiimo badan of low income earners dadka dakhligoodu uu yar yahay ayay ka qaada as compared to markii loo barbardhigo high income earners dadka dakhliga badan uu soo galo marka la barbardhigo proportional tax this is a type of tax can this is a type of tax can waa nooc ka mid ah canshuuraha weeran kaaso all the taxpayers demand dadka canshuuraya canshuurta bixiya bay bixiyaan a fixed percentage qiimo go'an a fixed percentage waa maxay qiimo go'an of their income oo lacagtooda ka mid ah as tax canshuur aanu bixinay adig intaas laga rabaa hadda lacag mushaarkaaga hadduu gaaro $500 intaas laga rabaa ayaa leh hadduu $1000 uu gaaro intaas ayaa laga rabaa qofkan lacag $100 ugu shaqeeya $5 laga rabaa ma laga rabaa ma laga rabaa ma laga badina intaas lagu keenay proportional tax waa mid ah regressive tax ina qofka mar la dakhli soo galo yari canshuur badan markuu batana canshuur yar walaal yareen progressive tax this is a type of tax tan waa nooc ka mid ah canshuurta where halkaas oo the amount lacagta of paid ee bixiyaan increased la kordhiyo proportionally si la siman with the increased income dakhliga soo gal mar la loo bato lacagta laga qaado lacagta $10 $100 hadii uu qaato qofka $5 laga qaado $200 mushaarkiisa uu gaaro meel laga qaada $10 laga qaada yaani $5 laga qaado $500 iyo $5 laga qaado $300 uu gaaro $15 $400 uu gaaro saas ku socon sidii hadba kala fahmin sooma ma aan cashuur marka la garzaa labnu calay ka fiirko marka go'd waxaan ka fiirnaa nastarij qabismeed qabismeed marka ka fiirino saddex nooc ayuu kala saareena canshuurta mar alla qofka dakhligiisa loo fiirina qofka dakhligiisu hadii uu yar yahay canshuur badan lay qaada canshuurta noocaas waxa loo yaqaan regressive tax qofka hadii dakhligiisu meel heblay uu gaaro lacag go'an laga rabo taas waxa loo yaqaan proportional tax hadii qofka dakhligiisu uu kordho canshuurta lay qaadan way yaraa way badan hadii dakhliga canshuur qofkan soo galo uu yaraado canshuurta lay qaadan way yaraane kaasna waxa loo yaqaan progressive tax sidaas noo yaa loo qaybiya okay meel ku calaamadeeso according to the impact marka nooc labaad qaabka labaad oo ka fiirna canshuurta marka kala talabo nooc loo kala fiirama dhihino strategy qaab ismeed hada nooc labaad oo maana marka impact saameynta ka dhalanayso qof ilaa canshuurta la yaqaan soo dadka la yaqaanayo saameynta ay ku yeelanayso canshuurtu aan ka fiirin according to markii loo fiiriyo the impact saameynta that they have a kuleedahay on taxpayer dadka canshuurta bixiya ay kuleedahay waxaa loo kala saaraa meega loo kala saaraa based on markii loo fiiriyo the impact saameynta that they have a kuleedahay on the taxpayers dadka canshuur bixiyaasha ah taxi canshuurta may be classified waxaa loo kala saari karaa into direct taxi canshuur si toos ah loo qaado and iyo indirect taxi iyo canshuur si dadban loo qaado ayaa loo kala saaraa okay canshuurta macal markii la kala saaray classification of tax laba dhinac laga fiirinayo dhinaca koowaad waxay tahay kow in oo la fiiriyo qofkan strategy-keed qaab ismeedkeed in la fiiriyo ama in la fiiriyo saameynta ee leedahay strategy-keed markii la fiiriyo saddex nooc ayaa loo kala saaraa regressive tax proportional tax iyo degressive tax canshuur okay markii la fiiriyo saameynta ay ku leedahayna according to the impact saameynta ay ku leedahay markii la fiiriyana based on the impact that they have on the taxpayer tax may be classified as either one direct tax and indirect tax canshuur si toos ah qofka looga qaadayo iyo indirect tax iyo mid si dadban looga qaado qof maana marka a tax canshuur is said to be waxa la dhihi karaa direct waa mid toos ah if hadii the impact saameynta and the incidence iyo culayska of the tax ee canshuurta are on the same person hal qof soo qaada macallin tusaale ahaan aniga kama soo qaad macallinahay iskuulkan ka shaqeeya iskuulku waxaan ka qaataa $200 ayaan ka qaataa dawladdu waxay leedahay waa lagu canshuuraya
waxaa lagaa qaadayaa macalin, intaasoo lacag lagaa qaadayaa $10 lagaa qaaday. Okay, $10 ee laga qaadayo saameynta ku dhacay impactigii aniga ayay ugu dhacay, culayskeen ayaa qaadayo isla anigii ayaa qaadayo, ila lacagta ana iga go'ay. $200 aan qaadana markii hore, laakiin tokadan $200 ma qaadana, waxaan qaadana $190. $10 canshuur ahaan ugu go'ay, culayskeen aan ugu haraa soo ma. Markaasoo kale waxaa ladhaha direct tax ayaa ladhaha, direct tax ayaa ladhaha. Okay, indirect tax muxuu noqonaa marka? Lacala tusaale ahaan, ani dukaan laaba ahaaba kama soo qaad, dukaankii dowladda waxay tiri dukaankan waxaan ka rabnaa buri bariis aa gadaa soo ma, ha kiilada bariiska meeqa gadaa? 12,000 aan gada ama 14,000 aan gada. 14,000 hadaa gada anaga canshuur aan saaranayno, canshuurta saaranayno waxay tahay 3,000, 3,000 ani maxaa sameynaa marka? 3,000, 3,000 aan 3,000 ee aniga layga rabay waxaan saarayaa bariiska. 14,000 aan gada soo ma, hadda waxaan leeyahay bariiskan waxaa la gadayaa 17,000 ayaa la gadayaa. canshuurti yaa la saaray, anoo dukaan lahaa la saaray, laakiin culayskii yaa qaadanayo hadhowdii qofkii bariiskaas amburkaas iga gadanayo ayaa culayskii qaadaya. Taas waxaa loo yaqaan culaysku waa iska wareejiyey soo ma, qof kale aan ku wareejiyey culayskaas, qofkaas kale aan ku wareejiyey, ku wareejintaas ayaa waxaa loo yaqaan indirect tax. Indirect tax ugu tagi doona marka direct taxi aan baran ee taxi canshuurta is said to be, waxaa lahaa direct waa mid toos ah if haddii la impact saameynta and the incidence iyo culayska of the taxi canshuurtu are on the same person, isla hal qof ay ku dhacdo, hal qof laga rabo tii macalinkii oo kale. Examples tusaalooyinka of direct taxi ee canshuurta sida tooska ah laisaga rabo include waxaa ka mid a personal income taxi, dakhliga qofkan soo gala ee tooska ah, lacala qofkan waa macalin mushaar uu qaata waa laga goyna, waa shaqaale shirkada u shaqeeya waa laga goyna, culayska asiga la laga asi, culayskii saameynta isla asiga ku dhacay kaba soo qaad qofkan, waa shirkadii, shirkadii naftirkeeda canshuur dowladda u shaqeeya mushaarkiisa laga goyna, whatever. Personal taxi, personal income taxi, dakhliga shaqsiga ah ee qofkan mushaarka soo galo canshuurta laga gooya ayaa ka mid a. Corporation taxi, canshuurta laga qaado shirkadaha waaweyn ayaa ka mid a. State ama death duty, lacala tusaale ahaan oo kaleeto ilaah maqdir, qof baa dhintay, waalidaa dhintay, waalidkaas hanti badan uu leeyahay, hantidaas badan uu leeyahay dhaxalaya, dadaa dhaxlaya soo ma, intaysan dadku dhaxlin ka hor dowladdu waxay sameynaa dhaxalkoob, dhaxalkoobkaasay sameyso ayay canshuur ka qaadaysaa, canshuur ayaa laga qaaday. State ama duty tax ayaa canshuurta laga qaado dhaxalka, hantida dhaxalka ayaa loo yaqaanaa. State ama death duty, dhaxalka laga, canshuurta laga qaado dhaxalka, hantida dhaxalka. Wealth tax, haddii lacala guryaaba leedahay boos, wealth tax boosaa leedahay, boos weyn, booskii aad deganta guriga ku dhisan, guriya canshuurta guryaha laga qaado soo ma, wealth tax waa canshuurta laga qaado guryaha ayaa lahaa. Wealth tax waa canshuurta laga qaado guryaha. Capital transfer tax, hadiyado kale taal ama gift tax ayaa loo yaqaana, hadiyado kale taa lagu siiyey, hadiyada qaali luul ama dahab oo kale taa lagu siiyey ama guri oo kale taa lagu siiyey, markaasoo kaleeto canshuurta dowladda ka qaaday dhammaan canshuurtaas waxaa loo yaqaanaa gift tax ama capital transfer tax. Intaasoo shay waxay isugu jiraan noocyada direct taxiga, tusaalooyinkooda ayay isugu jiraan. Macal taxiga markii laga fiirinayo structurekeeda, laba nooc ayaa loo kala saaraa, oo kala saddex nooc ayaa loo kala saaraa, progressive, proportional iyo regressive. Haye, dhinaca kaleeto markii laga fiiriyo saameyntoodana direct tax iyo indirect tax, direct tax waxaa ladhaha haddii qofkan saameynta culayska hal qof isla qaaday, indirect tax waxay noqonaya haddii saameynta culayska laba qofoodo kala duwan ay qaaday. Tusaalooyinka direct taxiga waxaa ka mid a shaqsiga dakhliga soo galo, shirkadda canshuurta laga qaado, dadkan oo dhaxalka canshuurta laga qaado, hantida guryaha dhaxalka laga qaado, canshuurta laga qaado, iyo hadiyadaha canshuurta laga qaado ayaa ka mid a. Merits, faa'iidooyinka and demerits iyo faa'iido darooyinka of direct taxi ee canshuurta tooska, advantages and disadvantages, camal faa'iidooyinka iyo faa'iido darooyinka ay leedahay direct taxi canshuurta tooska loo qaado. Okay, the following kuwan soo socdo are some of the merits, waa qaar ka mid faa'iidooyinka of direct taxi canshuurta tooska loo qaadayo, faa'iidooyinka laga helayo kuwan ayaa ka mid. Horta canshuurta waa la qaadaa, maxay faa'iido leedahay? Faa'iidooyinkooda kuwan ayaa ka mid, kuwan dhinaca bidixda ku taxan waa faa'iidooyinkooda, kuwan dhinaca bidixda waa faa'iido darooyinkooda. Faa'iidooyinkooda ku hormarka marka kow, economical in connection, in collection, lacag ayaa laga helayaa in collection, markii lasoo aruuriyo dowladdu lacag bay ka helaysaa horta markay soo aruuriso, waa faa'iido soo ma. Labo, tax revenue is certain, dakhliga kasoo galaya dowladda canshuurta is certain, waa mid huban oo waxay ku tashanaysa wa ma, waxay tuugsanaysa ma, waa wax huban oo dowladdu wax u galo, hadhowdiin dadkeeda la rabo inay wax ugu qabato. Equitable, waa mid cadaalad ku dhisan, equitable waa mid cadaalad ku dhisan, hadhowdi yacni qofkan waxaasaa lagaa rabaa leeyahay xilligaasaa laga rabaa uu dhiibaayo. Simple to understand, waa ay sahlan tahay
إن الفهم هو يسهل لنتهي قف كان أنت صار يا رب هو عنشور أنت صار يا رب دل وفهم كرا desirable دوت كون هو الكفر حيان هو يجعل صبت أيجا وح لو قبنا يا flexible هو حس بدل كرا صبت قف هذا سو ما أنت شقة عنشور لا يقاضي بري هذا شقة هو عنشور لا يقاضي flexible هو وحس بدل كرا أنت وفايدون فايدون كده حكمة economical in collection اللي صاروا ري فالعقل يا لك هلا يدخل يدور دون قنا tax revenue الدخل اللي قال الصح عليه السرتين وامد هوبن ودولد وحو بنا يوم غنيان equitable وامد عدالة كل سنة ودولد وحو دك عيدا كلا تقان وحيد كلا قيبين يسو simple to understand مد اي سهل انتهي ان لفهم هواي desirable دك وحي جعليهين صابتو دنتو ذا اللوغة شقين يا flexible وحيز بدل الكروة هاي اوكي نعمو ما نمركة نعمو ما disadvantage فايد دروين كيد The following are some of the demerits وقارك من في drawing of direct taxi عشور تدو توصيلات Possible taxi aviation وحاصور تقل إن لتدكو عشور تي أي لطلوم تامبا عشور تقل لتدون عشور تنعوى جرسامة عشور دي مينا نقوى قارا بولها يب ويبلطلوم انا يب عشور تي ماشي لانو عشور تلاقي قاد لها ويدي ذا Deterrent on saving لعل قف كان خضور شقيه ويوزل هني وحكات سو عمر وانا ليرينو قرسي وربا ama dadu urbaano ganacsi furto wax yar ka soo leey wixii uu keetsan lahaa ayay maal la xog soo bixay ashuurta kala goynaysa saving ku diide deterrent wixii kala goynaysa ama u diideysa mamnuucaysa on saving in wax la keetsado saving cadence deterrent to work dadka qaar ayay shaqada kor istaagaysa hadii la loo qofkan ka soo qaad mar allaalo oo lacag yar aan soo saarto عشورت الوكر عشورت الوسارة وبدنت أدله خوف كان أنا وحير قادنا أول ودي عشور بدل سار معك فايدة ولا سما للتيرنت شغله سك جوجينا مركا للتيرنت توك دتك أي شغله كورس تاجسا للتيرنت تو إنفستمنت دتك أي وحي كورس تاجسا إن مال قلنا سمستان not imposed to all citizens لما أن موادين تقول لهم وصور ثابت قارب شقي قارن شقي هاد بخوف كي وحصو قرآن شقي بالوصور ويا هم بعد بخوف كي شقي هم بالوصور ويا اوكي ديتيرن في دروين كده محكمه ده بوسبل تاكسي في تاكسي افيشن قف كان انه لو دونت عشورتي صورتي قال ديتيرن اون سيفين قف كان وحو كهور استاجس انه وحكيت صدو ديتيرن تو قف كان وحي كهور استاجس انه شغلته ديتيرن تو انفستمنت قف كان انه شي مال قش اسم انفستمنت هو مال قش اسم هي كهور استاجس نوت ان بوست اول سيتيزن ضمان مواطنين تلو مسوده الرغو